Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nabadda wadayaal meel kasto joogtaan waxaad ku soo dhawaataan warka Arabsiya News. Qodobada wararkayga xilligan aad ku daawan doontaan waxa kamid ah Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay mustaqbalka Soomaaliya. Soomaaliland oo ka qayb galaysa shirka Midowga Afrika. Dawladda Imaaraadka Carabtuna waxay soo dhaweysay raaligelin ka soo yeedhay Ra'iisul Wasaaraha dalkaasi Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Diyaaradaha dagaalka ee Turkiga oo duqeeyay Kurdiyiinta Iraq iyo Suuriya. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorkaran la warkeena kuwa iyo kuwa kale oo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan warkeena ofitsan. Imikana u diyaargarowba warkii ofitsan. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo hadal ka jeedinaya munaasabadda 82 guurada ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in loo baahan yahay in Soomaaliland iyo Soomaaliya mid walba dhankeeda isku dhisto maadaama uu lagu hungoobay midowgii. Madaxweynaha ayaa sheegay in shacabka Soomaaliland ahaan ay ku faraxsan yihiin in dowladda Soomaaliya dhisanto oo horumarna gaadho. Madaxweynaha ayaa dhinaca kale madaxda Soomaaliya ku eedeeyay inay doonayaan inay shacabka Soomaaliland geliyaan dhibaatada ka socota Soomaaliya. Jaarkeena kale ee Muqdisho ka taliya oo intaba iska xigno oo waxaan ahaan jiray oo dhibaatooyin soo dhex martay shacabkooda iyo dadkooda dhibaatada haysta waa uga ducaynaa Ilaahay inuu nabad iyo horumar siiyo. Waa walaal ma jecelin xumaantooda, jabkooduna wuuna saameynayaa, walaalkooda kula jaara waxna waxaan nabad iyo caano ahayn doors qaadsiya. Ilaahay waxaan ka dhigaynaa nabad iyo caano qodanno inaguna nabad iyo caano isqaadsiino. Khilaaf ee dhex yaalaana waxa weeye xaqiiqada oo aan rumaysnayn. Laba dal oo si tagay baynu ahayn, wixii aan ku midan weyn isku afgaran weyn weyn ku duunay dhibaato ayna gaadhay maanta inaga ugu lidina geeska Afrika. Waxa weeye labadii dowladood midowga gaarkeed ahaa isu dhisto ha socoto, annagu ina dhismaan iyagoo qoladii Talyaaniga haysan jiray ah oo horumaraan waa walaalada iyo kuwii jiray hada soo koraan leh. Laakiin taliska dadka ka taliya halkaa weli waxa ka dhicinaa waar soddon sano aynu midaysnayno waynu is eednay oo waynu isla dunnay. Soddon sano aynu kala maqlayno annagu waxbada ma yaanaan gaadheen nabad iyo horumar iyo dowlad isfal ku jirta. Idina dhibaatadan haysata waxaa la yaab lahaa dabka ina soo gal uu ku dida walaalka aanu horaano socdo waa mashkada dun. Madaxweynaha ayaa sheegay shacabka Soomaaliland ay mudan yihiin in lagu tixgeliyo doonistooda, waxaana uu sheegay in Soomaaliland aanay cidna dagaal kula jirin isla markaana aanay jirin sharci ay jabisay oo ay ku dhisan tahay axdi qarameedkii Afrika ee isticmaalkii dejiyey. Soomaaliland shacabkeeda wuxuu mudan yahay tixgelin haddaan waxba tarayn in la siiyo inuu si isagu doortay lagula shaqeeyo oo aynu qarano madax bannaan doortay dee qaranku wuxuu dhisay in looga qaado xadkii ma jabinayo sharciga Afrika. Sharciga Afrika u dhigana xuduudihii isticmaalka la jooga ma jabinayno, axdi qarameedkeeda ma jabinayno, cidna dagaal kuma wado. Walaaladayada ayaa qaldan la aynu wada gubanay soo hara ururka Afrika ee addisaba xaridu tahay waxaa looga baahay inuu xaqiiqada eego oo waftigii soo diray 2015 ee yidhi arrinta Soomaalidu way ka duwan tahay waxyaalaha ka socda dalka Afrika dib ha loo eego ina tiyaarkii laga qaado oo la soo hanba qaadan dariska iyo Afrikaba ka codsanayna. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland Dr. Ciise Kayd Maxamuud ayaa safar shaqo ku tagay magaalada Addis Ababa. Ma jiro war rasmi ah xukuumadda Soomaaliland ka soo saartay ujeeddada safarka wasiirka arrimaha dibadda. Warar diblomaasiyadeed oo laga helay Nairobi iyo Addis Ababa ayaa waxa ay sheegayaan in wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Soomaaliland Ciise Kayd uu ka qayb galayo shirka ururka Midowga Afrika uga furmaya magaalada Addis Ababa. Falanqeeyayaasha Nairobi iyo Addis Ababa jooga ayaa rumaysan in booqashadan uu dadaal badan geliyay sidii ay u dhici lahayd Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dhinaca kale, siyaasiyiinta gobolka ayaa aaminsan in booqashadan ay u badan tahay in Itoobiya ay dabada ka riixayso. Isla falanqeeyayaasha siyaasadda Geeska Afrika ayaa aaminsan iyaguna in booqashadan lagu doonayo in lagu dhaqangeliyo natiijadii ka soo baxday ergo xaqiiqo raadin ah oo ururka Midowga Afrika uu Hargeysa u soo diray sanadkii 2005, taasoo lafteeda uu maanta ka hadlay Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi.
دولد إمارات كعربتا أي أسود ويسير هالي قلنتي ورئيس الوسارة هدالك الصومالية محمد حسين روبلة كبح يلعقى إمارات كلية هاي أولوغو قبطة قرون كديارة دها مغديشو بشي أبر اللي بكون يستيد يطمانكي وسارة داريمها ديبادة يسكاشي عالمي دولد إمارات أي أسيد عسيكو شيكتاي بيان كوبان ريسو سارتي حلي ودالك عسيكو سوغني هاي رئيس الوسارة هدالك الصومالية روبلة دحال سوغها مقالة أبو الدبي أحنا كوحيقين كتليها قودة عدمادة قلب كسيدية دالك إمارات الشيخ محمد بن السيد النهيان ayaa qaabilay rais wasaaraha ayaa qaabilay rais wasaaraha Roble oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Imaaraadka Carabta kulankan oo ka dhacay qasrul Alwatan ayaa Sheikh Mohammed bin Said iyo Roble waxay kaga wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka labada dal si ay danahooda ugu horumariyaan sidoo kale waxa la isku weydaarsaday aragtiyo dhowr ah oo labada dhinac xuseeya sida in Imaaraadka ay Soomaaliya ka taageerto arrimaha gargaarka وزارد الدفاع دالكا تركيغا اي اربعادا ماانتا وحاي شاكتين دياردهيدا دagaalكا اي دوقيين قوباي كرديين تا عراقيا سوريا كسوغانيهين كواسو اي كميديهين حرياحا توباركا لفايسيو اي قوباها لغو كايديا الرساستا دوقيماهان عركا اي قيبكا هاولا لها تركيو كوادا عراق اي سوريا اي كدنكا حسبكا شاقالا كردستان اي بي كي كي اي مليشياتكا كرديين تا سوريا اي واي بي تي ولبادو باو تركيغو واركوين ايهين كوحارك غيزا وسيرك الدفاع تركيغا هلوسو aakar ayaa sheegtay in hawlgalkaasi lagu guuleystay isla markaana lagu dilay argagixisada badan kaliya argagixisada iyo bartilmaameedyo ay leeyihiin ay ku jiraan booyga dhufaysada hoteelada iyo godadka la soo dejiyay madaxdooda ayaa lagu garaacay argagixisadu waxay markala dareemeen neefta ciidamada qalabka sidii Turkiga oo qoorta ka saaran ayuu yiri aakar dhinaca kale militaryga Iraq ayaa waxay cambaareeyeen waxa ugu yareen soo gelitaanka Turkiga ee hawada Iraq oo ay ku tilmaameen mid xad gudub ku ah madax banaanidooda saraakiisha amaanka ee Iraq oo diiday inay magacyadooda la shaaciyo ayaa sheegay inay ugu yaraan 20 weerar waxa gacirka ay ka dhaceen gudaha Iraq qaar ahaan agagaarka buurta Sanjar PKK ayaa bilowday dagaal ay kaga soo horjeeday dawladda Turkiga 1948 waxaana lagu dilay in ka badan 4,000 isku horimaad kuwaas oo markii hore Turkigu inta badan diirada ku saari jiray hawlgalladooda koonfurta bari ee Turkiga madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ogolaaday inuu ciidamo dheeraad ah u diro bariga Yurub laba kamid ah saraakiisha Mareykanka ayaa sheegay in Mareykanka uu xoojinayo dalalka uu isbaahaysiga la leeyahay ee ka soorjeeda waxa uu ku tilmaamay khatarta Ruushka uu ku doonayo inuu ku farageliyo Ukraine mid la mid ah saraakiisha ayaa sheegay qiyaastii 2,000 askari oo Mareykanka la geyn doono dalalka Poland iyo Jarmalka qiyaastii 1,000 askari ayaa haatan ku sugan dalka Jarmalka kuwaas oo laga yaabo in ay u jahaystaan dalka Romania Ruushka oo ciidamo gaaraya 100,000 oo askari soo dhoobay xuduudda Ukraine waxa ay sheegeen in ay qaadi karaan talaabo military haddii aan dalabkeeda loo tixgelin kuwaas oo ay ka mid tahay ballan ay NATO sameysay oo ah in aanay xulafadeeda ku qaabilaynin Ukraine daawadayaal qodobkaas ayaa ugu dambeeyay 18 teena wareedinta warkan warkii kulmi doona waxaan kaga tagayaa assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh